waxaan halkan u joognaa aniga iyo asxaabta garbahayga taagan ee aan hore u soo magacaabay inaan ka jawaab celino wax lagu sheegay golaha warbaahinta qaranka oo shalayto dhawaaqay inaan si mas'uuliyad leh oo runta ah uga falcelino haddii la yiraahdo ugana jawaabno waxay sheegeen in ay la kulmeen madaxda ama hay'adaha warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ma jiraan wax warbaahin madax bannaan ah oo ay la kulmeen sababtoy tahay warbaahinta hadda codkaani ka baxayo iyo fariinteennaan waa warbaahinta madaxa bannaan ee muqdisho saldhigga kule kuwa ugu waaweyn wejiyada hortiina ka muuqdana waa mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii iyo maamulayaashii iyo milkiilayaashii loo yaqiinay xarumahaas cidda ay la kulmeen marka iyagaa yaqaan taas waa beeninaynaa waxaan u sheegaynaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta meel waliba ay joogaan dalka gees ka gees dibadda gudaha inaan warkaasi ahayn mid jira oo yahay mid naloo kaga been abuurtay waana ka filaynaa been abuur iyo dhaqan xumo intaas la'eg sababtoy taa soomaalidu waxay tidhaa hal booliyi nirig xalaala ma dhasho waa dad markii horeba ku yimid si rimay gacmeeda oo aan mas-uuliyad iyo caqli ku dhisnayn oo aan isla xisaabtan lahayn oo aan horeyna uga hadalnay uga jawaab celinay ee qaabkay ku yimideen meelna aan ka istaagin qodobka labaad waxaan rabnaa inaan fariin u dirno madaxda dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo wasaaraduhu ay hoos yimaadaan ama hogaamiyaha golaha xukuumadda ah waxaa dhibaatadan geysanayana ay yihiin wasaarad ka mida wasaaradihiisa iyo wasiiro ka mida wasiirada isagu uu soo magacaabay waa wasaaradda warfaafinta waxaan uga dacwoonaynaa ra-iisul wasaare waxaan leenaa mudan ra-iisul wasaare arrintaasi nama qabato afka warbaahinta soomaaliyeed iyo tala warbaahinta soomaaliyeed meesha ma yaallaan intaba arrintaas horena waa uga hadalnay waxaan kaa codsanaynaa inaadan markhaati ka noqon dagaal warbaahineed oo dalka ka bilowda oo warbaahinta dhexdeeda ah oo dowladda warbaahintuna madax bannaan ay isaga hor yimaadaan arrintaas inaad ilgaara ku eegto mas-uuliyad si mas-uuliyad lena aad si ficil leh arrintaas wax uga qabato waxaan rabnaa inaan u baaqno sidoo kale guddoomiyaha golaha baarlamaanka soomaaliyeed mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe waxaan leenahay mudane guddoomiye waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka soomaaliyeed dhibaatada intaas la-eg ee hoostaada ku dhacaysa oo wasiiradii inaad adigu la xisaabtanta aad xaq u laheeda ay geysanayaan iyo wasaaraddii warfaafinta oo afkii dalka isku sheegaysay inay maaragtay sidaas u dhaqanto waxaan codsanaynaa arrintaas adiguna mas-uuliyadda kaaga aadan in aad ka qabato waxaan caddaynaynaa in dhowaan aan mar dhow la kulannay guddiga baarlamaanka soomaaliya u qaabilsan arrimaha warfaafinta u gudbinay cabashadeenna iyo talooyinkeenna si qoraal iyo oralba ah ayna soo dhoweeyeen nalana hadleen ballan qaadeenna inay wax ka qaban doonaan waxaan u arkaynay inay yihiin dadka ayagu xaqa u leh ka mas-uuliyad ahaan inay arrintaas wajahaan kana falceliyaan falcelintoodu waxay noqotay inaysan nagu soo noqon waxayna dhashay inay dhiiraan ka sii qaadaan oo nimankii aan awal magacaabistooda ka dagaalamaynay ay shir jaraa'id qabtaan oo ay hadlaan oo ay annaga nagu been abuurtaan taas waxaan u aragnay dhiirigelin uga timid golaha warbaahinta nimanka baarlamaanka nimanka u qaabilsan guddiga u qaabilsan arrimaha warfaafinta inay sii dhiirigeliyeen oo dhibaatada jirta ay sii cayiliyeen ugu dambayn waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaan leenahay mudane madaxweyne waxaa lagu igmaday inaad tahay isku hayaha hay-adaha dowladda shacabkan adaa u dhaartay mas-uuliyaddooda qaaday laguguna og yahay taariikhaana qormaysa taariikhda qormaysa iyo tilkal ayaamka socda inaadan wax aan fiicnayn uga tegin bahda warbaahinta soomaaliyeed oo ku soo shaqaysay marxalado kala duwan xilli jabhadeed xilli qabiil xilli hogaamiye kooxeed wax kasta ku soo shaqaysay maanta adaa nasiib u yeeshay inaad joogto inaadan uga tegin bam la dhex dhigay
wasaaradda warfaafintu ay soo dhex dhigtay lagana yaabo sidaan haday ku sii socoto inuu ku soo noqdo dawladda laftirkeeda ma rabno wax laabaan waxaan codsanaynaa in warkeenaas wax laga yiraa si mas'uuliyad iyo ficilana wax looga yiraa hadii ilaahay yiraa